السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حانا قدامنا إنسان أجمل ديكن أصحابته كحرن يوتيوب جنرال كيغا يردن عوال بسوشيال ميديا وحانا دي الله يهاي وما سنتهين كسور دواد مركلات مقال عصب وحانا قعد سنين غفر بو جنرال كاتو وغرسو إنو نغو مرتكلي إنو سبسكراب نو سارة كمبالا لكنا فرطو سيمو سي مقالة دي نوران وولا سعدا لما انتين مقال كلاك نو ودا سارة سينا شركرية والي دي كيغم هاد علينيا الحمد لله إله ما هذا سكله هو عافمات قبنا ونبت قبنا إذا كانوا عاندين رجينينا إن عافماتي نبت كلي قبتان سيدو كليتو إنت لبن إنت حانوسا إنت لمتين الله أن حريستو إنت حانوسا إي حانونا ذلا لبن إنت ظروفيسا لما أنتك مسلمين تا إلهي هاو كرقار وقفل بو وحا أورجين أيو وقير وآهنا إلهي هوا فجيو حان أفضيو waxaan rabaa biidni lahal kariim muqaalkaan inaan idinku soo bandhigo ama aan idinku tusiyo dhul ku yaalo calamada kulli calamada waa wada taqaanaan dadka qaarna dhulkan dhan uu ka dambeeyay deegaankiisa magacyada hore qaybihi jira way garanayaan laakiin deegaanka sida uu socdo iyo jihooyinka xanga wax badan baa dadka iskaga darsan waxaan ku socdaa laamiga X control afko ay kasoo bilaabanay ee afko ay aaday waxaan soo dhaafay X control F-kooyi waxaan kala soo dhaafay asluubta waxaan soo dhaafay tabeelaha waxaan soo dhaafay weedo waxaan soo dhaafay macaane waxaan soo dhaafay siinka dheer waxaan soo dhaafay ceelasha biyahan hadda dhaw ka soo baxay macnaha muqaalka meesha ka soo bilowday waa ceelasha biyaha afkeed meesha ugu dambeeyso ee deegaanka uu ku eg yahay deegaanka kuma eka laamiga laakiin afka hore laamiga dhismihiisa meesha hadda ka soo bilaabay muuqaalka uu dhismaha laamiga ku eg yahay wixii ka dambeeyo meelo meelaha dhisan laakiin dhismo sida ceelasha biyaha gudaheeda ama laamiga kale ta suuqa sida uu yahay dhismuhu kuma badna markaan ceelasha soo dhaafay waxaan u soo leexday dhankayga midig markaan xamar ka imaado ee laamiga X control afka uu aan soo raaco ceelasha aan soo dhaafo waxaan u soo leexday dhinaca midig ina wada fahmiisan rajina mar hadda saas idinkugu sharaxay dhanka midiga oo soo leexday wadada waa jaay jaaygan wuxuu soconayaa ilaa laga tago qabuuraha qabuuraha marka la tago wixii ka dambeeyo bacaad waa laakiin ilaa qabuuraha laga tago jaaygan wuu soconayaa meeshan waxaa ku yaalo qabuurihi calamad oo kabigiina wada taqaaniin hadda ambalaastaas oo kaleeto qabuurihii ka timid inta dhimatay allah u naxariisto waxaan markii idin tusin doonaa ee boween hadduu qadaro dhul aan is-iri meeshaan deegaanna way noqonay waana dhul qofkii hadda lacag geliyo uusan ku khasaaraynin laga faa'iidi doono sida aan rajaynayno waxaynu waa rajo laakiin qadarta iyo qorshaha ilaahay annaga ma ogin laakiin waxaan mar walba idin soo bandhigayaa meeshaan u arko inay xoogaa qofka jeebka yar anfacayso meeshaan u arko qof lacag u baahan oo dhul iska wareejinayo waxaa soo dhan jihooyinkan hadda aan u socono dad badan oo idin ka mida waxay iga dalbanayaan inaan dhinacyada kaleeto aan muuqaalo uga soo bandhigo horta degmo iyo xaafad magaalada muqdisho ah oo aanan teginin ma jirto hadday jirtana waa haleelaba soomaaliya oo dhan seeme ii tahay alxamdulilah waxaan ahaa qof soomaaliya meel aniga ii celiso ama meel aan goono ugu tiirsanahay ma jirto muhiimadda hadda muuqaaladan dhinacan aan ugu badiyeyna waxay tahay in aan dadka meesha markaas deegaanka uu ku socdo aan wax uga keekeeno meelaha kale deegaanka ku bilaabanin laftirkooda waxay leeyihiin rajo leanna hadda dhulkan afkooy hadduu imaado dhismuhu sida hadda aragna xamar ila afkooy waba isku xiran tahab waa wada koronto iyo biyo haddaa laamiga saa u raacdo laakiin waxaan kala jeedaa dhulkan hadduu qaaliyoobo oo hadda qiimaha bararsiga uu maraayo ama qiimaha deegaanka uu maraayo maalinba maalinta ka dambeysa uu socdaa sababtu la socdana waxay tahay deegaankii waa ku badanaya asaga marka socodkiisa uu xirmo ama uu ka gudbo xadkii bararsiga ahaa amaba dadka danta yaroo kaleeta anfacayay waxaa bilaabanaya dhulalka jihooyinka kale in la aado ee raqiiska ah insha allah mar walba waan idin soo bandhigi doonaa wax walbo idin anfici doono اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين ان الله نحرسته دمان انت قف مسلمه اي كيريوتي سيري كان اداركيسان اي وريكسن دولكان دن هرمودا اسكله وا دول هرمودا اي ليدهي دول قبوره لغا دغاينه ما اها ميشه وا ديغان معناه وحا ربا ان اي دي سي فانسيه
waxay kariga doonaan horta ficlan ma ogi laakiin koofafka kasoo horjeedo iyo kuwa ka dambeeya waa dhul deegaan oo caadi loo gato ee aanan qubuuro laga ogolayn. Qubuurahaas hata meesha ay ku yaalaana dabcan waad sii arki doontaan, waa hadda gawaaridan oo dhan meeshay kasoo qulqulayaan waa qubuuraha. Waxaan naftaydana kula dardaarmayaa, tiinana kula dardaarmayaa xaqiiq waxa ah qof walba laba mitir u dambeyso, ama hanti lahaw, ama faqiir ahaw, ama caafimaad qab, ama xanuunsano, xanuun ku jir, qof walbo waxaa sugaysa geeri. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri bay dhadhamin doontaa. Marka waxaa qof walba muhiim ah inuu ku fakaro waad dhimanaysaa maxaa alla agtiisa kaaga horeeya. Wallaahi marka aan arko marxaladahan oo kaleeto waxaa ku qabanaysa yaa ku dejiyay meel baadiye ah ee aan taleefan iyo waxba laga isticmaalinin ee aad alla keliya ku caabudo ilaa geeridaada kaaga imaanayso. Haddana bini aadanka waxa waaye, nebi wuxuu ku yiri sallallahu calayhi wasallam saxaabigii damcay inuu adduun oo dhan ka saahido, wuxuu yiri saacatan wa saacatan ya xanbale, waa saacadii saacad. Macnaha saacadna ilaahay caabud, saacadna adduunkaagu shaqeysa, bimacna allana caabud adduunkaagana camalkiisa qabso. Laakiin waxaa taanoo jamcinaya oo aan ku gaaraynaa inuu carabkeena dikriga ilaahay uusan ka suulinin. Haddaa shaqo aadayso dadka kalaho jahaanis badanay haystaan, dadka aan kalahinna qaflo weynay ku jiraan, wallaahi salaada subax kadib baraka ku jirto. Qofku salaada subax markuu tukado hadduu ama shaqo u kalaho ama sidiisa kaleeto uusan hurdo ku laabanin, waa maasha allah tabaarakallah go-aan aada u fiican ku taagan yahay. Markaa salaada subax tukato waxaad adkaartaada aqriso, haddaa shaqo u socoto shaqadaada aad, haddii aad waxqabad kaleeta xaafadda ah shaqo guriga ah aahayso shaqadaada kaleeta u kala. Laakiin keliya maxaa sameynay, subxaanallah walxamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah allahuma salli wasalim calaa sayidina maxamed, amaba astakfirullah watuubu ilayh allahuma salli wasalim calaa sayidina maxamed, intaas ku celceli. Waxaad wada dareemaysaan waddadan kusii maraynaa warka badan ka raali ahaada, leannaho dhul baan idiin wada inaan soo tusiya aan raba asoo anoo asaga kortegina warbixin kama dhiibi karo. Qubuuraha horta waa kan intaa loo aadaa, waa aragtaan boorkaas qubuuruhu u dhegan yahay, waddooyinkan dhanna waa jaay. Marka saxaabiga nebi wuxuu ku yiri sallallahu calayhi wasalam markuu yiri nabiga ilaahay oo ka waran haddaan saliga intaa aqriyo sidau u waday markii dambe, wuxuu yiri haddaan camalkayga oo dhan saliga nabiga ka dhigo. Markaasuu yiri idan haddaad saas samayso wax walba oo hami adduunye ahoo ku haystana way kaa baaba'ayaan, macnaha adduunyadaada iyo aakhiradaadaba way ku hagaagtay. Marka saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam fadligaasuu leeyahay. Waxaa kaloo fadli weyn leh istikfaarta. Waana wada taqaanaa dhammaantiin aayadaha qur-aanka ay ku soo arooray nebigu iyo sallallahu calayhi wasalam istikfaarta badiya, oo nebigu asagaaba 70 jeer ka badan astakfirullah maalinta oran jiray. Aayadii qur-aanka ahayna waxay ahaayeen faquluu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, bimacnaa haddaad istikfaarta badisid ilaahay wax walba ee adduunyaha waa rabtana wuu ku siinaya. Hadday ahaan lahayd adduunye iyo aakhira intaba, maal, owlaad, wax walba istikfaarta haddaad badiso waad helaysaa. Almuhim alxamdulillah dhulka waan imaanay. Dhulkan waxaa ku qiyaasay horta kilomitr rasmi ma saarinin, laakiin laamigeenu 3 kilomitr iyo bar camal u jiro, leannahu qubuuruhu u dhow yahay jihada qubuurahana ma xigo. Qubuuruhu u dhow yahay bimacnaa markaan idin irahdaa u qaadanina inuu dhanka qubuuraha jiro, dhinaca qubuuraha dhulkan ma jiro. Dhanka kaluu ka saaranya qubuuraha markaa taagantaa dhankaaga bidix baad u aadaysaa. Meeshaan dhulka uu ku yaalo koofkaana wuu siman yahay, oo waa koofkaas siman ee aan lahayn biyadeg iyo god iyo waxyaabahaasoo dhan ma lahan. Dhul ahaantiisa waa maasha allah tabaarakallah. Laamigana kilomitrka sarkaha u jiraa, boos walboo kamida cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, dokumentigiisa waa warqad cadaha wada taqaanaan oo dokumentiyada hadda wada socda ee dhulka lagu iibsada ah, mana ahaan inay qaldan yihiin. Dadka qaaraa waxay u maleeyaan dhulku hadduusan ba siyaad bar ahayn inuu ka kacya. Siyaad bar intuu noolaa allah u naxariisto waxa weeyaan
dulka inta dhisan xamar way yarayd laamiyada wixii u dhadhow un baa noqon kara dokumenti maxamed siyaad bare laakiin inta laamiyada ka fog iyo goofafay wada ahaayeen dhul bay ahaayeen ilaahay oo aan lahayn waxba sharciya markaas sharciyadan dib baa laga sameeyey waana dhul dokumentigiisa uu nadiifiyay dhulka waxaa muhiima goofka inuusan isqabsi iyo war iyo muran uusan ku jirin laakiin warqadda waa inuu sawirloog iyo dokumenti uu leeyahay nadiifa oo meel loo raaca la yaqaan intaasaa muhiima ama warqad cadda ha ahaado amaba nuuc warba ha ahaado dhulkan marka boos walba cabirkiisa waa intaasaan idiin sheegay wadadan hadda aan ku soconayuuna saaran yahay wadada dhinacna wuxuu ka haystaa 40 dhinacna wuxuu ka haystaa 120 waa hal balog oo xiran waa 16 boos jidkan wuxuu ka haystaa 40 kan hadda aad taaganahan wuxuu ka haystaa 120 qubuurihiina waa kuwaasaa korkaas waa meeshaas gawaarida taagan yihiin iyo dhinacaas jihadaas iyo qubuuraha xigaan asagana dhankan kale qubuuraha kasoo xigaa boos walba qiimaha lagu rabo waa $4,200 waxaan isleeyahay dhulkan kolay deegaanku wuuna ka shisheeyaa wuuna ka sokeeyaa meel dhuxuu ku jira deegaan wuu soo gaari doonaa wayna dhismi doontaa sababtoo ah deegaanna hadda waa soo dhaafnay midna dhulka gadaashiisu xigaa oo hadda mayna ii suurtoobin inaan dhulka kor idinkaga wada duubo laakiin dhirtaan qaybo ka mid aha naga qarinaysa deegaanka meelo ka mida oo anigaba hadda markaan taagnaa aan indhahayga ku arkay qofka dhul ahaan bararsi u raba qofka u raba deegaan qofka u raba siyaabo kaleeto xor buu yahay qof walba wuxuu u rabo laakiin waa dhul maantay aan is odhan karo qiimihiisa aada buu macquul ugu yahay laamiga kilomitirku u jiro iyo meeshuu ku yaalo marka loo fiiriyo waa $4,200 boos walba cabirkiisana waa 20.15 wuxuu ku yaalaa calamada ceelasha biyaha dadka inta badan muuqaalka ayagoo dhegaysanin ay kusoo weydiinayaan ay ku dhahayaan dhulkaas aaraba dhulka anigu ma garanayo qofka dhulkuu fiirsaday hadda korkaas waxaa ka arkaysaan waa guryo laakiin dhirti baa ka dhaadheerba meeshaan guryo qofka marka hadduu yiraahdo muuqaalkaasi soo fiirsado dhulkaas aaraba ma keeni kara aniga hadduusan sheeginin ama warbixintiisa uusan dhammaysan wasalaamu calaykum.